kadib markii 19kii bishani ay duufaan la magacbaxday sagarwaan ay ku dhufatay guud ahaan deegaanada kala duwan ee xeebaha ku teetan gobolkan ee Awdal, gaar ahaan xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ee degmada Lughaya iyo Bakii, taasi oo saameyn ba'an kaga tagtay bulshada kala duwan ee danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee guud ahaan gobolada Galbeedka Soomaaliland. Ayaa waxay duufaantaasi saameyn ba'an kaga tagtay deegaanada kala duwan ee daray quruxsan Cadaad, Sambabka Cad iyo sidoo kale Xamarta iyo Weerar, kuwaasi oo ka mid ah deegaamadii ay sida ba'an u saameysay duufaantaasi. Ayaa odayaasha waxgaradka iyo dhalinyaradii haweenka kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi waxay xukuumadda iyo hay'adaha samafalka ugu baaqeen in si degdeg ah loola soo gaaro cunno iyo cabitaano. Dee kulley nimcada Ilaahay keenay ee suulaamida iska ahayd aad iyo aad baa kulleyda ay u jirtaa wax dhimaalkiigu waa yahay, taasoo dee kulley dee dadku uuna majoritiga uu nabad ka qabo xoolahana ninba inay ugu siman tahaba ay raqdu badan tahay geel iyo adhi ilaa dabhay hooyo iyo walaalayaalba abaarayaan usoo taagnay iminkana waxaa ku dabaxigay duufaanka degdega maxaaday dee dad iyo dunyaba saameeyey. Dadku wax dhintay male, laakiin dunyadu aad bay raqdeed u weyntahay. Buuraleyda ha u badnaatee wax daad qaaday iyo wax dhardadayba way leeyihiin. Marka gurme degdegaan u baahannahay, hadday baca tahay, hadday weelal tahay, hadday daraama tahay, hadday raashin tahay, gurme degdegaan uga baahannahay. Walaalahayaga Islaamka meel waliba jooga, asalaamu calaykum. Sunaamidii nagu heshay dooxa bilanbed Cumar Ibraahim Kaahin oo buurta xagareen gubadle guradiisa aarig waa ku helay 300 baa ka dhintay. Waxaan nahay beesha Weeraar, culayskuna waxaan ku dhihi aad buu dadka weeraareed ugu dhacay. Inbaa faraxbax waxaan ku dhahay ay ku jirta hor Ilaahay inbaa dadka iska taagan. Waxaan ka codsanaynaa ummadda dhibaatada ku dhacday in si degdega wax loola soo gaaro sadaan wasaaraddii beeruhuna wixii ay gurmadka ka ahayd iyo ummaddii ay garab joogsan lahayd weli sida lanoo sheegay daray quruxsan kuma aanaanayno wasaaraddii beeraha oo beeraha ka warbixinaysa. Sheegaynaa duufaantii dhacday saameynta ay ku yeelatay deegaanadan iyo eriyadan, taas oo geysatay khasaare ballaaran oo maal. Inta badan inta muuqata aan joogno dhimashada geerida dadku way ku yartahay. Alxamdulillaah, taa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Iyo baratankii la idinka bartay ee shalay taagnaabaa maanta loo baahan yahay iyadoo dhibi jirto. Waxa weeyaan dee gurmadkana kolleyba dhibi meeshay ka timaada waa loo gurmadaa. Dee walaalayaal, haddii Ilaahay dadka Ilaahay wax nooga qoro, dee walaalayaal gurmadka waan u baahannahay. 900 baa loo baahan yahay. Ilaahay baana sadda gurmadka xagga allay gurmadka horta ka qurux badan yahay. Waxa weeyaan khasaaraha dhulka ka dhacay waxaan kubin karaya maaha. Siiba dadku wuxuu ku noolaa xoolo dhaqato ahaa, gageel buu lahaa, adhi buu lahaa, waxaa nimcooli baa lagu noolaa. Nimcoolidii dee Ilaahin noo dhiibay ee dadka ummadda u abuurtay u dhiibay, dee waxbuu u keenay oo uu qaaday way tigtay. Kowba aan sida aan oon qabo 470 neef ayuu Ilaahay ii dhiibay aniga. 470 neef maxaa ka nool? 50 gubatay. Meero wuxuu doonay waxaa noqday wixii mawaashi uun la wadwadayay reer miyi wadwadayay, boqolkiiba 80 way dhimatay, 85 way dhimatay. Mahad Ilaahay, waxaan ka codsanaynaa hay'adaha deeqda bixiya ee taakulo wixii ay la soo gaari karaan ummaddaasa u tabaalaysan, bilaadaa ballaaran u taakulaysan. Dhibaa loo tabaalaysan yahay, dhibaato xun buu u geystay maal iyo beer iyo bar wixii la hayay, wax yar baa nool. Dadkuna aad buu maaragtay, hadduu guryo lahaa, hadduu hawlo lahaa, hadduu beero lahaa, aad baa maaragtaa xaalku meel xun buu marayaa. Iyo dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinka jooga iyo hay'adaha caalamiga ah, intaba gargaar wixii ay gurmadka karayaan baan ka rabnaa. Oor horta masiibo dee caalamiyo Ilaahay keenay baa dhacday, ha dhacdee. Haddana dadka jaarkayaga ah ee dadku ka dhintay waan dhaarnaayo, dunyaa naga dhimatay anaga. Dunyaduna
waxa hayd macdaaradeed iyo tukaamadeed iyo bahid oo naga burburay tukaamadeed waxaan ka rabnaa hay'adaha caalamiga ah ee islaamka in ay naga gargaaraan dhibaatooyinka nagu dhacday dhanka kale iyaguna waxa xagaas ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii wax garadka kala duwan ku dhaqan magaalada Niboor oo socdaal kala duwan ku soo maray guud ahaan deegaanadaasi kuwaas oo soo dhaydhaynayay xaaladda guud ahaan ee waqti xaadirkan ku sugan yihiin dadkii ay saameynta baan kaga tagtay duufaantaasi